labadii ciishe laga soo gudbiyay si xidhiidh ugu soconaya halkan hotelka ambassador jahada dhanka konfureed ee magaalada Hargeysa shirweynihii sagaalada ee dalada dowladda dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo maalinimadkii shalay ah si rasmi ah halkan uga furmay isla markaana ka qayb galay in ka badan 100 ergo ka kala sooday gobolada degmooyinka dalka kuwaas oo ka kala sooda tiro ka badan 100 oo dhalinyaro oo ku boobay daladan ayaa saacadii laga soo gudbiyay si weyn la isku weydaarsanayay doodo iyo sidoo kale afkaar kala duwan oo la xidhiidha horumarinta dhalinyarada iyo qaabka ugu habboon ee xilligan loogu sameyn karo shaqo abuur doodaha iyo sidoo kale isweydaarsiga raaha kala duwan soko waalka khudbada kala duwan ka jeediyay agaasimaha fulinta dalada Sonyo Cabdi Xamiid Umar iyo ina ilaahay ku asturo xilka ay qabteen anagana waxa naga go'an sidii aan ugu adeegnay dhalinyarada inaannu garabka adeega si fiican aanu fulino oo na hawsha dardar gelino waxaanu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd qabsoomida shirweynaha sagaalad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo oo ugu horeeyaan shirkadaha sagal jeed Som Cable hay'adaha wada shaqaynta aan leenahay daqiiqada yar oo kooban kadib waxa si rasmi ah loo gudagalay doorashada hoggaanka cusub ee daladaasi hoggaamin doona saddexda sano ee soo socda sida uu dhigay xirroosaadka dalada Sonyo 19 xubnood oo ka mid ah dhalinyaradii ergada ahayd ee shirka maanta goob jooga ku ahayd ayaa halkaas lagu doortay waxaana isla halkaas lagu doortay gudoomiyaha cusub ee hoggaamin doona dalada saddexda sano ee soo socda Cabdiaziz Maxamed Jaamac ayaa ku kaliyeystay doorashada maanta kadib markii keligii uu shaaciyay inuu yahay gudoomiyaha u taagan hoggaaminta gudoomiyenimo ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo kadib markii tiraba laba musharax oo dhankooda la tartamay ay ka tanaasuleen yaa kale ee sharaxan rag iyo dumar runtii waynu qaangaarnay qaangaarkuna wuxuu ku cadaynayaa inaad waxyaabo badan ka kurtid intii la isjiijiidan lahaa calool xumo la isku qaadi lahaa in la isku tanaasulo oo la yiraahdo cun iyo cun waa waxyaabaha ilbaxnimada ee naga muuqata ee runtii ay isbiyadu garan laayihiin marka waynu soo dhaweynaa Cabdiciis waxaan jecelahay in si uu noqdo gudoomiyaha dalada Sonyo ee 2019 ilaa 2022 in cidii ogol 23 u jeedaan cidii ogol inay gacanta taagto waxaan jecelahay suud majority Cabdiciisna saas u saxbi yahay ayda kamida gudoomiyashii sidoo kale agaasimiyashii dalada soo maray qaar kamida haldoorkii labeenta dhalinyarada ee dhankooda qayb nacaday ka qaatay dhismaha jiritaanka dalada kuwaas oo si isku mid ah hadalka isaga daba maray isla markaana hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraneed ee daladan u fadhido daa'irta Soomaaliland iyo sida ay muhiim u tahay in laga midho dhaliyo rajada dhalinyaradu ka qabaan mustaqbalka dheer waqti dheer bay lahaay waa ku hableynaya Cabdiciis xashi oo Soomaaliland ka fadhiyeen oo ahaa shirka hore ninkii tanaasulay ee sidoo kale runtii shirku u fududaaday maanta waxa kale oo Maxamed Aadan iyo Badriye Kamidiin iguna tanaasuleen oo walaalkeen Cabdiciis Maxamed Jaamac inuu kusoo ku dooranay waxa runtu aragnay in arrin aad iyo aad u tahay fiican waayo dimuqraadiyadu ma aha un tartan laakiin isu tanaasul qayb ka yahay iyadoo la idin dib fudeydiyay godobiyo waxba la kala qaadan jiray barigii hore waxaan xasuusnaa khadra kaliya loo runtii markay dadka kala qabanaysaan ba kale heshiisiinayso mararka qaar in meen jirtay marka idinka wada faraxsan oo wada habiya xilki waa la idin ka qaaday waa lan la idin asturay hambalya ayaan idin leenahay iyad odayaashii mustabeedkii Sonyo waxa weeyaan inta badan waxa la ilaahaa waa nimankiina Sonyo horo soo maray sanadka soo doorasho dhacayso waa dub taagan tiin maxaa la tiri weeyay waxaan ku niraahnaa Sonyo waa tacabkaygii waa meel aan runtii tacabada soo gelinay waxaan u joognaa ma aha inaan wax xumeyno laakiin waxaan u joognaa in aan wax isku soo dhaweyno ina wax loo qurux bataan marka runtii odayaashii waxa weeyaan ka dambeeyay inay Sonyo maanta saa u qurux badnaato aad bay u mahadsan yihiin Cabdiciis Saciid Zaalax gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo ee hoggaaminayay saddexdii sano ee laga soo gudbay dalada ayaa halkaas ka hadlay isagoo hambalyeeyay gudoomiyaha cusub isla markaana si weyn ugu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta dalada qabashada shirka iyo sidoo kale qabanqaabada guud ee barnaamijka maanta gudoomiyaha ka sii degaya aniga waa waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha la doortay waxaan leeyahay hambalyo ku soo dhawow gacmo furan ilaahay xilkaha kugu asto golaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan golaha la doortay anugu soo yar degdegina 7-laatanka bishaan idinku wareejin doona haddii ilaahay ka dhigo January haddii soo yimid bay ka gudubtay waan ii sheegaya in cunfigii iyo nacii iyo cadyo ku cunay ama ku ciideeyay ayaynu ka gudubnay
لكن كامبين هي شرر هي بلنقاتو هي اسكدبا كوري هي ميد كاغا بحا هي ميد كوسيا دما خبرتي قدوميه كستو دورتي عمره هي رئيس كستو قادرتو قاده لكن وحان داري قرحياشي هي بممكي هي فجيدي هيا نو قرحياش كسار عبدالعزيز محمد جامع قدوميها عصوبة دلد دهو قامين دونا صدح سنة ايسو صوتا ايمان تلد دورتي ايادن كيس هالكاسي مهد الينكا جديي وحن روتي قبطونا عرق عوغل وقوها الله دمان دانها دانيرادا صومالي لان اول يوم دانيرادا دهو فبادن باعتنتي كدامة وحن روتي دالد دونا إلم كإلهي يو قرشة إلهي إنه وحيابها مشاركي أنا وكذا منظرنا يوسف محمد ميري بوس وزير كدان يرادي إياراها يسمعلي لان أيا كنانت كسر اسمي شركة وصوح لي إساقونا حنبليي بوغادين ودري حبناها عصب إلا دورتي يسودو كلا قبان قابياشي برامجك الله يمكع وسارتها دان يرادي يشبوتك أنوكو الله يتمنى هوينها أنوكو الله يا شيطور الرمضان وحنزلنا أي حنبليو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في كسوماري كيبل أرجيسا.